waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaa imeil kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a canfartii oo weeraro xooggan soo qaaday oo dad badan ku dishay galbeedka gobolka City iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaysa. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada oo weerar xooggan ku qaaday galbeedka Waleega oo jabhadda OLA ku sugan yihiin iyo khasaare xooggan oo la sheegay in jabhaddii OLA loo geystay. Waxaa kaloo ka soo qaadanaynaa barnaamijka TPLF oo ciidamo kumanaan kumanaan ah oo cusub tababaro u wada iskuna diyaarinaysa dagaalo cusub haddaba yay u diyaar galoobayaan, iyo afhayeenka TPLF oo isaguna shuruudo adag hor dhigay inaan wax wada hadal ah la gelaynin xukuumadda ilaa ay shuruudo uu sheegay oofiyaan mooyaane. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijka ee ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka dowlad deegaanka Oromada oo iskaashanaya ayaa weerar xooggan ku qaaday galbeedka gobolka Waleega ama West Waleega ee gobolka loo yaqaano, kaasi oo dhowaan dad shicib ah oo 300 tiradooda lagu qiyaasay la sheegay in halkaasi ay lagu xasuuqay, oo dowladdu ay ku eedeysay jabhadda OLA xasuuqday, oo OLA laftirkeeguna ay ku eedeysay in dowladda maleeshiyaad gacan saar la lahay ay xasuuqeen. Si kastaba ha ahaatee, waxay haatan dowladda Itoobiya sheegtay in weerar xooggan oo ay qaadeen ay cagta mariyeen jabhaddii OLA, waxaana la sheegay haatan tiradu ay ilaa 400 oo askari laga dilay. Waxaana haatan dowladdu sheegtay in tallaabada adag ee ay qaadeen ay sheegeen inay ugu aargoynayeen dadka shicibka ah ee ay sheegeen inay jabhadda OLA xasuuqday. Waxaana haatan sheegtay ciidanka dowladdu ay sheeganayaan in ay markaasi ay sii wadaan weerarada ilaa ka tirtirayaan jabhadda OLA inaanay dagaalkaasi aanay joojinaynin. Ilaa iyo haatan idinla hadlayo, wax war ah oo ka soo baxay dhinaca jabhadda OLA ma jirto oo ku saabsan sheegashada dowladdu ay sheegayso in ka badan 400 oo askari laga dilay markaasi jabhadda OLA howlgalladii ay fuliyeen maanta. Jabhadda OLA oo ay gacan saar lahaan jireen jabhadda TPLF sanadkii hore oo ay si wada jira howlgallo ka dhana dowladda u wadeen ayaa TPLF iyada haatan la sheegay inay dowladdu ogolaatay inay wadahadal la furto oo markaasi ay heshiiyaan, kaasi oo reer galbeedka cadaadis ay ku saareen balan dhinaca xukuumadda Itoobiya. Laakiinse jabhaddii Oromada OLA iyadu ilaa iyo haatan dagaalkii way wadaa wax wadahal oo markaasi xukuumadda Abiy Axmed ay la furteena ilaa iyo haatan ma jirto. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu sheegay in suurtida loo qaban doono jabhadda OLA oo cagta la marin doono. Dhinaca kale, jabhadda hadba TPLF laftarkeeda ayaa haatan diyaar garow xooggan wada, waxaana la sheegay kumanaan kumanaan kun oo dhalinyaro ah in ay markaa u wadaan tababaro iyo diyaar garow xooggan oo la sheegay haatan inay ka muuqato jabhadda TPLF. Haddaba, inkastoo wadahadalada ay reer galbeedku dhexdhexaadintay wadaan, haatan markaa ay minadhal ku dhow yihiin shalayna markaa ergay ka socday EU-da ama midooda Yurub u booqashay ku tegay markaasi magaalada Maqale oo indhaindhayn kusoo sameeyey, taasi oo haatan u sheegay in mucaawinaadka in lasii kordhiyo ay tahay sida oo kale u sheegay marka shidaal la'aan ay ka jirto, ayaa haddaba wadahadaladiina haatan la sugayo marka in wiigaga soo socda in la qabto. Ayaa dhinaca kale, TPLF afhayeenkoogu Gitaju Reda ayaa mar dhowaantoola saxaafadda u sheegay inaanay wax wadahadal la gelaynin ilaa ay markaa shuruudo uu haatan sheegay ay u hofiso xukuumadda mooyaane. Shuruudaha uu haddaba Gitaju Reda sheegay waxa uu yidhi, marka koowaad waa in la soo celiyaa adeegyadii xagga isgaarsiinta iyo markaa internetka iyo laydhka iyo bangiyadii, markay intaa tigreega loo soo celiyo kadib unbaan xukuumadda wadahadal la geli karnaa buu yidhi, ilaa markaasi ay go-an yihiinna wax wadahadal ma gelayno. Marka haddaba TPLF ayaa haatan kolba waxay usoo muuqataa markii hore wadahadalka way ogolaadeen, wax shuruudana kuma xirin, oo waa kii markaasi madaxa TPLF ama moogtay gobolka Tigreega ninka loo yaqaana Debretsion Gabriel Michael aada ayuu soo dhaweeyey wadahadallo uu xukuumadda la geli doono. Waxaanu markaasi sheegay in keliyata ay tahay in Kenya lagu qabto oo keliya sidii wiigii hore aad ku maqlaysay. Haddaba haatan ayaa haddana shuruudahan cusub uu la yimid markaa Gitaju Reda oo sheegay TPLF inaanay gelaynin wax wadahadala ilaa iyo markaasi adeegyadaasi loo soo celiyo mooyaane. Dhinaca kale, warar haatan soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in Gitaju Reda
uu magaalada Jabuuti tagay ama wadanka Jabuuti tagay ban jeedaa. Marka saldhigyada Mareykanka ku leeyahay marka Jabuuti ayaa moqtay halkaas la geeyay ayaa la yiri. Kadibna haatan diblomaasiyiin iyo markaas khubaro xagga militaryga ayuu la kulmayaa. Sida oo kale weegii horena waxayna aragnay khubaro ku takhasustay xagga hawada ay sheegeen in diyaarad military oo markaas ay leeyihiin Mareykanku ay maqala tagtay wixii ay ka doontay iyo waxaasi oo dhan wax faahfaahin oo Mareykanka iyo Tigray ay ka bixiyeen ma jirto. Haatan waxa la sheegayaa marka inuu gadaajo hore dhalo kulmayo madax Mareykan oo joogta markaas dhinaca iyo Jabuuti. Haddaba dadka u kuurgala arrimaha Itoobiya iyo weliba arrimaha militariga ayaa haatan waxay sheegayaan TPLF inay u muuqato marka in ay wado diyaar garow xoogan iyo inay dagaal isku diyaarinayso. Cidda ay la dagaalamayso ilaa iyo haatan lama qeexi karo. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in wadahadalana ay kula jiraan markaasi Abiy Axmed ay dabada ka dhixayaan reer galbeedku iyagu aanay daacad ka ahayn, saa darteedna laga yaabo inay weerar qaadaanba. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaan inay haatan dhinaca iyo Eritrea ay tahay oo ay xagga u xabaan guranayaan oo ay doonayaan weerar xoogan inay ku qaadaan siyaasa fogaarka xukuumadiisana afka ciidda u daraan. Taasi oo waxaa la sheegay ay haatan si qarsoodi ugu wada shaqaynayaan ciidamada Mareykanka oo Mareykanka laftarkiisu wuxuu doonayaa bay dhiyo reer galbeedkuba afoweerka in markaa meesha laga tuuro iyadoo hoosta ay ka calaamadsadeen maadaama uu taageero xoogan u muujiyo Ruushka oo markaa dagaalku Ukrain ka ku qaado xitaa markaa inuu ka difaacday Eritrea xagga UN-ta iyo qaramada midoobay sidoo kale gacansaar la leeyahay Ruushka. Markaa waxaa la sheegay reer galbeedka haatan inay doonayaan afoweerka inay meesha ka saaraan. Si kastaba ha ahaatee dhaqdhaqaaqan markaa military ee Mareykanka iyo dhexmaraya TPLF-ta ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay diyaar garow dhinaca Eritrea tahay. Dhinacay doontaa haatee nimankii haatan way isdiyaarinayaan bal xaggay markaas xaal ku dambeeya wixii kasoo kordhan oo barnaamijyada dambe ku soo qaadan doonaa. Waagaag dhinaca kale waxaa jirta weeraro xoogan inay soo qaadeen nimankii canfartu oo markaa haatan ay dhimasho badan iyo dhaawac badan ay geysteen galbeedka gobolka City. Magaalada Candhuufe ayaa la sheegay weerar xoogan inay ku soo qaadeen kaasi oo aanay u aabba yeelin dumar iyo waayeel iyo caruurtoodan. Waxaana haatan la sheegayaa tirada dhimashadu haatan in ay kor u dhaafiso ilaa iyo 7 qof. Waxaana la sheegay markaa si dadkaasi inay ku jiraan dumar sida oo kale dhaawacuna markaa ilaa iyo 6 qof uu gaadhayo oo dumar iyo rag isku jira. Dadkan ayaa ah dad aan hubahaysan oo shicibo xoolo dhaqata ah ay xoolooga waraabsanayay oo sheegay markaa warbaahinta ay la soo xiriireen inay markaa dhinaca wabiga iyagoo ka waraabinay xoolohoogii kadibna ay la kulmeen uun rasaas xoogan oo dalagaga qaaday. Dadka la wareystay ee saxaafadda la soo xiriira ayaa haatan waxay sheegayaan nin ka mid wuxuu sheegay in ay markaa cidda soo weerartay aanay ahayn maleeshiyad canfaray laakiin ay yihiin buu yidhi ciidamadii Liyuuga buu ku eedeynayaa markaa ee canfarta oo hubaysan oo hub waaweyn ayaa lagu raacay buu yidhi oo dalagaga qaaday. Waxaanu haatan sheegay markaa ay xoolihii oo dhan la qaatay dumarkiina ay xitaa qaateen oo afduubteen. Waxaana la sheegay xaalad haatan in ay kasii darayso. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ay dowladda dhexe federaalku u sameysay wada xaajood iyo dhexdhexaadin ay ku dhexdhexaadinayso Soomaalida iyo canfarta kaasi oo markaa dagaaladoodu ay soo noqnoqdeen. Waxaana haatan ilaa 2 wiik ka hor ay lagu heshiiyey in guddi la saaro laba dhinac ah oo markaasi soo eegta nabadda ka shaqeysa kadibna wada xaajood kale isku soo noqon doono. Waxaana lagu kala saxiixday 2 wiik ka hor dhexdhexaadintaasi in dagaalka iyo xabadda la joojiyo nabaddana loo diyaar galoobo. Laakiin si canfarti haatan way soo noqdeen weeraradaasi ayaanay soo qaadeen. Sidoo kale 2 cisho ka horna weeraro noocaas oo kale ayay soo qaadeen xabad joojintiina way jabiyeen. Ilaa iyo haatana dowladda federaalka ay dhexdhexaadinaysay labada dhinac kamay hadal arrinkaasi. Waxaana la sheegayaa haatan dhimashadu inay markaa haatan tirabeelba tahay iyo dhaawacu. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegaynaa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo markaasi dhinaca federaalka midna aan arrinkaasi waxba ka qaban. Laakiinse wadahadalladii iyo odayaashii la saaray bal waxay ka yidhaahdaan ayaynu eegi doonaa wixii kasoo kordha. Barnaamijkeygi intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.